abaaraha baahsan ee ka taagan qaybo ka mid a gobollada dowladda deegaanka Soomaalida ayay qaylo dhaantoodu noqotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, iyadoo la sheegayo inay xoolo badani aad ugu le'deen abaartan, ayna haatan dadka bini'aadamkiihi noloshoodu khatar ku jirto ay u baahan yihiin gurmad ballaaran, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey. Wasiirka ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka dabiiciga dowladda deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim: saamaynta abaarta darteed waxaa dhacay isuguurguur badan baa dhacay xoolaha goobihii maaragtay abaaruhu ka dhaceen waa ka soo dooleen. Waxaa loo soo kacay meelaha laysleeyahay xoogaa calaf baa ku sii dambeeya. Inta badanna goboladan ilaa maaragtay ka soo rogan afdheer waxaa weye xoolahoodu laba meelood bay u dooleen. Meelahaasi waxaa weye waa dhinacan bariga gobolka Doolo, degmada Shilaabo iyo degmada Gaashaamo. Dhinacaas dad baa u doolay oo xoolo badan baa xaggaa u doolay, xoogaa daaqa ku sii dambeeya. Xoolo badan iyo dad badanna waxay usoo dooleen gobolkan faafan bay usoo dooleen, oo iyadana maaragtay xoolo aada u fara badan oo intooda badan xoolihii nugulka ahaa ee lo-da iyo adhiga ahaa oo gawaadhi lagu keenay baa yaa gobolkan faafan oo dhan jooga. Hadda qaybo ka mid waxay u gudbeen gobolka City, bay u gudbeen. Isuguurguurkaas baa marka jira. Isuguurguurkaasu dee isaga laftiisu culays buu ku keenayaa oo meesha maaragtay loo guuray culays badan buu ku keenayaa oo hadda gobolka Doolo oo kale iyo dhinaca qoraxay Shilaabo ilaa Jarar Gaashaamo culays badan baa saaran oo gobollo badan baa kusoo doolay. Marka dad iyo duuyaba culays aada u badan baa saaran. Sidii horeyba aan marar badan idinku sheegnay, waxaa socda biyo dhaan baa socda degmooyinka dalka, in 78 degmo waxaa ka socda biyo dhaan baa ka socda. Biyadhaankaasoo ay ka faa'iidaystaan dad 2.4 milyan oo qof ay ka faa'iidaystaan. Biyadhaankaasu si maalinla ah buu u socdaa. Inta badanna degmooyinka ayaa arintaas gacanta ku haya. Marka dadka ka faa'iidaystana waa intaas weeyaan. Waxaa sidoo kale maaragtay la raaray hadda 2 toddobaad ugu dambeysay 93,797 bayl oo ah calafka xoolaha ama xidhmo oo calafka xoolaha baa la raray. Waxaana loo kala raray 48 degmo oo deegaanka ka mid ah oo meelihii calaf la-aanta ay ku badnayd ayaa loo kala raray. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay ku howlanayd sidii dadkaasi biyo dhaamin iyo raashin loo gaarsiin lahaa, iyadoo baahidu ay tahay mid aanay dowladda kaafin karayn, sida uu sheegayo wasiirka khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Siyaad Heersare, Telefishinka CBA, Jigjiga.